ninkan magaciisu waa cabdiraxmaan cabdillaahi daahir warsame, waxaa si loo garan og yahay wardaani, agaasimaha waaxda maamulka guriyeynta wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Somaliland. Aftahanimadiisa daacadnimadu ku laran tahay ayaa ka dhigtay nin ka dhex sheegan shaqaalaha wasaaraddiisa. Waxa uu aad caan uga soo noqday shaqada qorsheynta, qaabaynta, naqshadaynta iyo dibuhabaynta magaalooyinka, afka qalaadna lagu yidhaahdo Master Blanka. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii sameeyey qorshe magaaleedka magaalooyinka Wajaale, Laascaanood, Gebile, Ceerigaabo, Buurama iyo Hargeysa. Saaka waa maalin guul ah qaranka jumada Soomaaliland. Waa cusub oo u beriyey dadweynaha magaalada Hargeysa. Degmada Hargeysa waxay noqonaysaa degmadii 7-aad ee wasaaradda howlaha guud ku samaysa Master Plan. Sidoo kale waa mas-uulkii wasaaradda howlaha guud ee ku dhawaaqay in Hargeysa ay u baahan tahay in loo sameeyo Master Plan ama qorshe magaaleed. Isaga oo shaqooyinka magac iyo maamuus kaga kasbaday mas-uuliyiinta wasaaraddiisa, waxaa dhinaca kale maamuusay xildhibaanada golaha wakiilada. Inta badan bulshadu waxay aad ugu baratay warbaahinta oo ay fooda isku dareen mas-uuliyiin kala duwan, isaga oo eedeyma ka difaacaya wasaaraddiisa. Waxaa marag iyo markhaati u ah howlwadeennada shaqaalaha wasaaraddiisa, kuwaasoo qiraya sheegayana inaanu maqnaan maali keliya, uuna yahay shaqsi daacad u ah doorkiisa iyo shaqadiisa. Sidoo kale, muddo badan oo uu joogay mansabyada shaqo ee hoose, waxa uu ka mid ahaa dhallinyarta firfircoon ee wasaaradda, iyagoo ay jiraan shaqaale ay isku heer ahaayeen shaqada wasaaradda iyo weliba qaar ka sarreeya, balse waxa uu ahaa mid ka dhex sheegan kana tilmaama shaqaalahaasi, taasi oo keentay in wasiir Mustafa Godane iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu u aqoonsadaan agaasime waaxeedkii ugu wanaagsanaa agaasimeyaasha waxaha wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Somaliland ee sanadkii dhammaaday 2023. Shaqsigan ayaana ay majiiranayaan dhammaan shaqaaluhu. Wasiirku wiila kaftuma cilmi dadkii ugu baraagsanaa wasaaradda ayaa yimidoo eerinkii iyo habraacaha ay shaqaaluhu ku shaqeynayaan. Agaasimihii ugu wanaagsanaa intii imik la qiimeynay sanadka 2023 kaarkaaga si aad ugu keefto ka sarifo cash money exchange adigoo ka sarifaya nambarka gaaban ee telesom 2373 amase e dahab 6538238 wixii faahfaahina kala xidhiid eber 6 3 4 eber 4 5 eber cash money exchange.